sagaalka qof laba qof ay bishaash tishay toddobada qof ay kalena baabuur ku dhinteen kuwa isku dhacay iyo kuwa rumaday labada way lahaayeen halkan iyo xarunta taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka awdal telefishinka hunkeybal ayaa saaka booqday waxana uu wax ka weydiiyey shilalka sanadka 2022 ka dhacay guud ahaanba deegaanada gobolka awdal maanta oo taariikhdu tahay 29kii bishii 12aad 2022 waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixintii shilalkii ka dhacay sanadkan 2022 ee gobolka awdal guud ahaan shilal ka dhacay goboladan galbeedka gaar ahaan awdal iyo salal waxay dhan yihiin 771 shil oo isugu jira shil khasaare shil dhimasho shil khasaare iyo shil dhaawac waxaana u kala dhacay sidan dhimashadu waa 9 qof sanadka dhaawacuna waa 299 khasaaruhuna waa 86 kiis maxkamadda waxaa u gudbay 17 kiis guud ahaan marka laysu geeyo heshiis waa 371 ayaa heshiis ku dhammaaday guud ahaan marka laysu geeyana waa 771 kiis shilalkii sanadku sidaasay ahaayeen sida waliba aan la wada socono gobolkan waa gobolka ugu shilalka yar leh marka jamhuuriyadda soomaaliland la eego waa gobolka ugu shilalka yar leh shilalkaasi waxay u badan yihiin shilal fudud bay u badnaayeen dhaawacyo fudud iyo khasaaro fudud bay u badnaayeen sanadkan intaasaa dhacday kolley sanaduhu dee way kala shil badan yihiin sanadba waa nooc bilba waa nooc isku mid maaha bilbao yaa shilkeedu aad yar yahay waxaa laga yaabaa bilalka qaarna inay aad u badan yihiin marka adugu markaan isu gegeynay dhammaan wixii sanadkan dhacay waa shilku waa intaa shilalka inta ugu badani waxay ka dhacaan boorma wixii ka xiga bari ka xiga halkaa samgaasta ilaa dila shishadeeda 9 qof ee dhimashada 7 qof waxay ku dhinteen wixii boorma xaggaa bari ka xiga kantaroolka sukadiisa ilaa dila shidid baabuur bay u badnaayeen shilalka kale khasaaruhu wuxuu u badan yahay gawaadhida yarna bashaas laydhaa maala bashaas laydhaa 9 qof 2 qof ay bishaas tishay 7 qof ee kalena baabuur bay ku dhinteen kuwa isku dhacay iyo kuwa rumaday labada way lahaayeen markaas sanadkan shilku waa intaa waxaan ilaahay ka baryaynaa intaa inay ka sii yaraadaan haddii la haydhaa shilalka waxaa keena horta marka ugu horeysa waxa weeye waa taxadar daro waa xagga daroolka ka yimaadaan shilalka inta u badan waa darawal xumo weeyaan waxa weeye sidiisaba shilka waxaa la waa taxadar daro taxadarka daroolka ku xidhan iyay ku xidhan tahay marmar dee maaratay cillad baabuurtu ay la timaadaan oo cillad degdega ku timaada baabuurtu ay maaratay inana way jiraan sida ama taayir koo baxa ama briga entering ee maartay en steeringka de waxyaalo badan degdeg ku imaan waxa bilow degdeg baa ku imaan kara laakiin inta badan waxa sababa waa dir oo xagga darwalka waxaan u direynaa fariin horta nin waliba dadka ugu wada isaga masuulka darwalka dadka rakaabka ay wado waxa ka masuula ninka darwalka isagaana loo qabsanaya markaan waxaan leenahay oo fariin halkan uga direynaa inay taxadaraan oo dadka bilaadanka ay wadaan had iyo jeer maanka ku hayaan axmed muuse sheekh xasan axmed buuri wararka hunkeybal boorma